markaad 20 متر aad siiso waxaan rabaa inta la atka متر aan rabaa inaa filter gareeyo badeena 20 متر marka laga siiyo wax u soo hadhay Soomaaliland saambi ay ku kanacsan karaan ma jirto marka markeenu rabnay inaan wax bixino xataa ugu yaraan hadii aan wax bixinayno waxna aqal saaxiibka la iyo qoon ku dheehan tahay inaynu bixina qurux badan marka aniga waxa qaba 20 متر ee la bixinayo labaatan ajagta halka ma maarano waxaan rajaynayaa Itoobiya inay ka garowdo waxa ay sameeyneyso hadii ka garoobi weydo Abdul Maseel lagu la dagaalami way si bareedan ula dagaalamayna dadkeena iyo dalkeena Itoobiya ma geeydo aad waagaag mudane gudoomiye mudane wasiir waqtigan nagoo ka faa'iideysanayna nagoo golaabayna soo ururna soo faraaday waxa ku soo dhaweynayaa gudoomiye gobolka banaadir aan duqo magaalada muqdisho si uu kelmadiisa u yiraahdo gudoomiye ku soo dhawow sheekh yuusuf بسم الله الحمد لله وبه نستعين على امر الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين وبعد وحان هلك ان الصلاه قيوب انه سوق بن دلوينا صوماليات عاصمة دمجالة مقدشة كنول دقموين يدل يرو يا أرددا با وحاسي قار رقم هاد علنا يا أرددا اسقولات ودي ساكي كسو تغي ايقو دفاعنا يدل كودا جريتان كيسا ايقو دريسن انلقو سوى حد قد باي دل كودي ايقو دريسن انلقو حد قد باي مدن مدودي ayagoo dareensan in la bililiqaysanayo dhulkoodii qayb ka mid ah ayagoo diidan ayay yimaadeen halkan mudan ra-iisul wasiir iyo wasiirada dowladda waa uga mahad celinayaa dadaalka dheer ay sameeyeen dadkani saakay 8 subaxnimo ayay isu soo baxeen ay socod soo bilaabeen ilaa iyo hadda way soo gelayaan waxay ku tusaa taasi dareenka soomaalinimada ah iyo wadaniyadda ayay ku tusaa waxaan leenahay waa gobol sii dhacayo waxaan leenahay muuse biixi waqtigaagi waa dhammaaday waqtigaagi waa dhammaaday da ahaan iyo maamul ahaanba jiilalka soomaaliyeed ee soo korayo biyahooda ayib geysanin ayaan leenahay madaxweyne muuse biixi intaas ayaan u sheegaynaa abiy axmed waxaan leenahay soomaaliyo mid ah oo nabad ah ayaa ku anfacayso inaad jaar la noqoto inaad ictiraafkii soomaalinimada iyo dowladnimadii soomaaliya inaad dhaawacda ka akhrisamayno mana ka aqbalayno soomaaliya way ka gudubtay markii la gacmagacmay jiray cidan gacmagacmaysigeeda aqbalayna ma jiriyo waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa dareenkii wadaniyadeed ee walaalahayna reer Soomaaliland ay ka qaateen ilaa iyo shalay markay maqleen ilaa adeen hore ay taagnaayeen bulshada hortooda ayagoo ka falcelinaayo diidan waxa uu ku kacay muuse biixi muuse biixi dadku waxay kaa sugayeen doorasho waxay kaa sugayeen inaad fursadda aad iibto kaama sugaynin inaad dadoodii iibsato 20 kilomitir waa dhul intee le'eg markaad leedahay waa liista aad leedahay adiga maa hubaa dhow inaad ka qaadi kara mar haddaad soo geliso
arinkaasi Soomaaliya meel kasta ay joogto dibad iyo gudaha way ka dhidhiyeen waxaan leenahay ma ogolin ma ogolin ma ogolin يا صاحبي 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 يا بدي بربراء مسائل ماشي دونتان نقطة ميلان أقولنا مجرته ماشي دونتان نقطة وما سنتين ساز قصاب أحدان ودرين كينا موجسين وين كايا ما زعلنا هنا هل كاسيا ربعنا كينا قصاب كوبا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا يوم ناسيا قدومي أقوى كبنادر وقت قوى حريرية قوى وزيره وحارنا إنه نوم التره وزير كارما قوى دولة دفنة لك صوماليا مدار كوشي هذا مدار وزير وعجاك وعصيلة يا جد وزير كوريانكي وزير كي وزير كوسي ما وزير كوزارة دا أمن جا فليتفضل مدار وزير كوسادو بسم الله الرحمن الرحيم وزير كريم جدها قدوميها احنا دوق مقال ماذا حدا سراكيشا قدومي كوحيجي ندا قبل كا دمان كسوقي بقلياشا مناسبة دن آت كوقيمة بدن شعب كصوماليات جارهان دليل يرد له مستقبل كصوماليا أي كم وشين يان إن أنا هالك أهين وأنا مرنا بأقبلين إنت هككم إذا دول كودة لقاتو وحنا هاي دولة إثيوبيا وحنا هاي درس ولينا وأهان دونا تاريخ ذين وحكوشيرة وعيد والبوي كدرك سنتاي وحان سلاهاين مانتا وحالو قدبي إن أي دري سينما يوم إسكاشي يس دحقل بلشو سيدا عالم كم مانتا يهي أعودق أنتو لكن نصيب درو من السناوي وحاد عز أمحوها أبي وحاد عسونتي دباتو هورله دقالو فخري أياد عسمت ما دام عاد كوبا غضي وعاد لو صوماليات وعاد حق ولهين موسى بيحي مدحوينا صومالي لادو وقت جيسي لما عاضي داتك ومتلا عن كلسوني ذا كهيسن هو قولياش متلا داتك انا عنو كلسوني كهيسن انا ترى هذا وحان لقى لي هشيس هشيس ورقتك قراني لقوم بحيو دول نصيب درده كلاه أنا ولدتك فهم سنة إن إننا نبي يا ميرمنا أنا وحويا مش ما هاد كد واصل لك عيدا وحوب حين يا واصل لك عيدا ولي تاريخ ذا مدعين لابد له درسة أو تاريخ ذا أنا عدو إني ما كده حيسو إنه ككل دول في سكوع سوما مراكيب هي عيدا ما وليها يا جرانتي جسينا يا أمد الصومالي أما استقلبتي سياسية إن أنا يسكو حلمين wuxuu kala qoqobayaa heshiiskaasi dhulkii Soomaaliyeed sina uu maqmari karno wuxuu ka soo horjeedaa dhaqanka darisnimada wuxuu ka soo horjeedaa muxuu ahaa international lawga wuxuu ka soo horjeedaa hab dhaqanka dowladnimada casriga ah sina uu ma aqbalayno mana aqbali doono xamar dadka ku noolna waanu mahadcelinaynaa idinka xora dadka Soomaaliyeed xornimadeedii maskaxdoodii halkan ay joogtaa dadka Soomaaliyeed ee gobolada Waqooyi ama Soomaaliland ku nool leena waa dad xariira waa dadkii shuruud la'aanta shalay keenay midnimada Soomaaliya yaani lisirin timir lafba ku jirta diyaar garooba naftiina u diyaariya inaad ciidiina iyo dalkiina iyo dadkiina u hurtaan wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan ku soo dhaweynaa gudoomiyaha wasiirka arrimaha gudaha بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد قبل كم قدومي الله أكبر قدومي بشكنا ذاي حقايا دمان ما ملك قبل كبنادر وهم هد علنا إنه حلبان ذاي وزيرك يا دمان خيار تالكان جوكته
iyo shacabka Soomaaliyeed ee isugu soo baxay stadiumka Engineer Yariso oo waxbarashada baahda waxbarashada aad iyo aad u mahadsantiin. Runtii maanta waxaan muujiseen dareenkiina ah dadka Soomaaliyeed yihiin dad isku xiran, in dhulka Soomaaliyeed yahay dhul isku xiran, in wixii meel soo waajaha meesha kale ay soo waajahayaan, sidaasna ay ahaan jirtay oo mar walbaba meesha yaroo hadda wax ka jiraan inta kale inay u gurma jirtay. Arrinta Itoobiya anigu Muuse Biixi waxba dhihi mayo. Soo bareeray oo xadgudubka inuu ku xadgudbo dadka Soomaaliyeed u soo bareeray marka la yidhaahdo Abiy Axmed ee Itoobiya hogaamiya, kaasaa u soo bareeray, wuxuuna ictiraafuu sheegay, wuxuu ictiraafkii ka qaaday dowladnimada Soomaaliya, wuxuu ka dhigan tahay heshiis ku sheegii u galay asagoo yidhi dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Taas miyaa laga yeelayaa abi? Abi nin iska jahwareersan buu ahaan jiray, waad ogtiin. Eritrea ayuu ku duulay, Suudaan kala qaybinteedu qayb ka yahay, Jabuuti buu la dirirsan yahay, dariskiisii oo dhan haddana Soomaaliyeedii u fiyoobeed, halkii meelo u fiyoobeed buu haddana dagaal ku bilaabay. Ninkaas nin aad u jahwareeray, talakhbud tiro badan dalka gudihiisii, qowmiyaadkiisii, qowmiyaddii Tigray uu ka soo jeestay, qowmiyaddii Amxaaradu hadda dagaal ku wadaa, qowmiyaddii Oromadu asagoo ka dhashay qayb ka mid ah dagaal ka socda dhulkoodii. Nin raba inuu isku qaboojiyo problemka dalkiisa gudihiisa ka haysta ayuu rabaa inuu ku daaweeyo, inuu problem kale abuuro oo yidhaahda reer Itoobiya waxaan idiin soo wadaa dhul dekad aad 600 sano gaari weydeen. Ciidamadii ugu badnaa Axmed Gurey xilligiisii buu Minilik iyo boqortooyooyinkii hore Itoobiya ay dagaal soo qaadeen, waa gaari waayeen badda Soomaaliya. 64 bay soo qaadeen dagaal kale, waa gaari waayeen badda Soomaaliya. 77 bay dowladda Soomaaliya isku daydeen problemkaas inay meesheeda ka suuliso, waa loogyaha wixii kala raacay. Intaas waxba waa ku qaadan waayeen 2006 ayay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka cirka Soomaaliya ay calankoodii ka surteen, badda yimaadeen, isku dayeen baddan inay qabsadaan iyo dhulkan Kismaayo iyo dhulkan dhan. Waa ku guul dareysteen waa loogyaha 2008 aakhirkeedii ciidamadoodii oo dhiig iyo dhaawac wata inay ku huleeleen Soomaaliya oo ay galeen dhulkoodii ku laabteen. Abiy khabardaar weeye marka, hadduu yimid ma oga dalkan iyo dadkan waxa kala dhex maray. Runtii wuu soo qaldamay, wuu soo sirmay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna degdeg laguma qabsan karo. Wuxuu ciidan xooga ku gaari waayeena haddeertaan saxiixa Muuse Biixi, walaalkeen Muuse Biixi oo runtii culaysyo badan ay heleen, culays badan hadduu haysa waxay ahayd inuu u soo dhaco halkan. Isbuuc ka hor baan joognay dalka Jabuuti, waxaa lagu heshiiyey bisha Febraayo in la isku yimaado oo arrimaha masiiriga dalkan sidii laisugu keeni lahaa, dalkan sidii dib weeye jirkiisa waxay gocanayeen oo tabanayeen sidii looga daaweyn lahaa ayaa loo ballamay bisha hadda Febraayo, bishan soo socota. Waxay ahayd haddii culays haysto, waxay ahayd hadduu dhinac u dhacayo inuu dhanka Soomaalida u soo dhaco. Marna lagama filayn inuu Itoobiya sidaas shuruud la'aanta, sidaas rakhiiska inay uga saxiixanayso, saxiixna ma ahane inay maaragtay inta qoorta qabato waad arkayseen xalay isagoo dhar cadcad la saarayo oo waxay tahay la garanayn dhaqankii Soomaaliya dar aan ahayn. Odayaal oromaa intay isku maaragtay geesaha ka istaageen odagiio inaad moodid in la qur'aan saarayo, nimanka hadda qur'aanna ma aqoon, kuwaasi waxay saarayeen lama yaqaan. Odayga waxaan umalaynaynaa marka waaba nalaka qaatayba waa nalaka xoogaa waaba waxbaa lagu sameeyaan umalaynaynaa. Muuse sidaas kuma fawee, Muuse nin ciidamada Soomaaliya ka tirsan buu ahaan jiro militariya, lagama filayo nin ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo 77 dagaalamay oo 64 laga yaabay inuu dagaalamay maanta inuu sidaas fudud uu yidhaahdo saxiix baan waxaan ku bedeshay, aqoonsi baan ku bedeshay.
موسي وحاوي رنتي نقاس ولال كينا هي دات كرير سومالان بدات شرف له ايي يهين وانا اللي يقانا رير سومالان من دمونا دل كان هي هلقن كيسي غيبتي كعيارين هادانا وحان رنتي اي ديارو يهين اينا يسان ارنتاسي قادمين صور تقلما لبا تن كيلو متر معركة اللي وسو دقية صورول كمسو كي يورتا لصومرو صورول لقبسو كمسو ورئيو لبا تن كيلو متر وبدا إلا نكي بدك لما لها نسيكو إيمانا يا وين دولك سوقب سدا هرت بركورة دولك ورد اللي وريا كدبنا يوم هذا أرنت على دولة الصومالية شلي حكومته وهي كسر سارتي قوان شعب كصومالية ضد الميل جوان بواجب كوا برلمان كصومالية يا قوان كلا كسر ساري واجب كوا بدك الصوماليين يدفاعان من دمبل ولي ولجرك دلكود ما لحويناها يا لويلين شلي سنوسوها أوها الله برلمان كوها الله هذا الصحة هذا الأوليت النمو هذا المسؤولية ذات وقيس النمو ده شلي بارما قورتي سكال لي وحان ديار الله يدادك سومالي يدوانا لي يغانا ما تبردرنا نمبا حالي يغير يدادك سومالي عيدا ما يستان ايوغو نمبا ود عيدا ايرانو مغفا نقولي هاي سنباجرة هدي الله باهدنا والغادنا يا دالك سومالي يد وعلينا يا ابي واد غلدنتي واسو غلدنتي إثيوبيانا داوع يديك بدن باكد هذا يا مثل كلها وقدرن كسر نغار انتاس هذه هاد من شعب كرير قبل كبنادر الصومالية ذي هل كان كده هل كان ما تسقص بحينا وكنا سيئين وحنا نوبلنا دفاع ذلك وحنا نوبلنا وحنا نوبلنا وحنا نوبلنا هذه هاد ما سنتي قلست السلام عليكم ورحمة الله هذه هاد ما سنتي مرحبا هذا هو عشيش وتنين على ملاحظة كدم جدك على بنيو هل كان على بنيو هل كان مريان ملاحظة سود ولا حقيقة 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 ملاحظة جبال السيو وما سنتين وعاجك وما دعونا يا أتكيسين مقبلا قرع لا تاعتين سلا عرضي هويو آبه سأسكري سبيلين با قرن كينا يدو ديجي جيسان قرن كينا يدو قرحاتين قرن كينا يساك وصو بحضين وكو أمانتين من الله ودونه تاريخ لا مهم كا أتكسى ميسين ساكي مقالا مقدشو هذا وعاجي لأنعي أنا أقول الله يا عدك قول كبنادر إلى نجي له كغيب قرياشا دمانتين آد يا آد يا آد يا دمع سنتين قوليستا كل مدن بوابشرة أيان سوي من دونا هم بليا نجي لأنعي وأنه بلن دفاع قرنك يلا جوليستا دتك قوليستا مدريال يمروي قوليستا كان يبيع ما نقول
badan baa halka ku jira biyaha aniga iska leh.